saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Mudug ayaa baaq u diray dhalinyarada falalka amni darka geysanaya deegaanada gobolkaasi iyo guud ahaan Galmudug. Howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada qaar ee Galmudug ayay saraakiishu sheegeen inay ku hoolan yihiin kamardhalinta hadafkooda oo ah inay gacanta ku dhigaan deegaanada ka maqan. Qaar ka mid ah saraakiisha oo warfidyeen kula hadlay mid ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ayaa dad ay sheegeen inay ka shaqeynayaan falalka amni darro ugu baaqay inay ka waantoobaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa nimanka walaalaheena oo soo galay oo sida wanaagsan u soo dhoweynay kuwa kaleta oo maqan. Waxaan ugu baaqaynaa inay si sharaf leh ay ku yimaadaan oo ay sidaan oo kaleta aan u soo dhoweyno wax yar oo kooban baa haray waqtigaas yarka oo kooban ay ka faa'iidaystaan. Haddii ay ka faa'iidaysan weeyaan waqtigaas koobanna, haddii waxay ila tahay markaas qofkii la qabtaa gacan bira iyo ciqaabtiisu mudanaya wadaqadaha yarka oo u harsan kuwa maqan waa inay ku soo dhawaadaan si aan si wanaagsan ugu soo dhaweyno. Halkan baan ku soo dhaweynay ciidamada qalabka sida kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba halkan lagu soo dhaweeyey si fiican, gacno furan baa lagu soo dhaweeyey. Qaybta kale oo dhimana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay u yimaadaan waqtiga yarka kooban u haray. Ciddii aan isku soo dhiibin sidaas oo kalena maalintii tallaabo ku habboon laga qaadaya dee hadda waa la naf waxa weeye kalxamaha soo gashay cid danba u dambi dhaafaysa ama jidho. Waqtiga yarka kooban waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan sidaas quruxda badanna loo soo dhaweeyo. Marka howlgalladu marka ay bilowdaan dee ciddii dagaal iyadoo ku jidha lagu qabtay dee falkaasi wax cafisa male. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana sidoo kale isku soo dhaweeyaan oo aan sidoo kale usoo dhaweyn si qurux badan usoo dhaweyno ay kasoo tagaan diintii dee laga dhaadhiciyay aysan waxba ka jirin inay ogaadaan qolka meeshan looga sheegay dadka gaalada inaysan waxba ka jirin. Dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo la jecel oo soo dhaweynahay oo gacmaan furan ku soo dhaweynaha inay halkan joogaan. Marka mabaadidaas qaldana laga dhaadhiciyay inay kasoo tanasulaan dadkooda iyo deegaankooda iyo muddan Soomaaliyeedna ay ka daayaan dhibaatada iyo qarax ay ku hayaan. Marka intaasaan uga faa'iideynaynaa. Cabdiraxmaan Cali Siisi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.